السلام عليكم دعدو كستو تاريخ دا كدعدا دا. واحد جرى داد دعدا دا سمييا إيا داد كلاو دعدا دا سقورا إيا داد ارنتاس لغدو السمييو إيا سيدو كلا داد ارنتاس ديرتو اللو سمييو إيا داد تاريخ دا سخرستا كوا سخرستا ياها كوا يا أركان أما ياني كوا يا أركاني وانا أرهن حاليسا إن تاريخ دا مركل وغوسو هذا القادو آد نقطو تسالي قفك اللو قبغيين ودباتو يا حاليس كدو اللو سوقاتو ولو يلاهدو سيدي هبل بكو دعدي أما برغير هير هبل أيسي دا سمييين ama bariga heblaayo ay sida ay sidaan noqotay oo kala han noqonin waxa sidoo kale yiduna ayaan daraa qof tobanaan iyo tobanaan tusaale iyo tilmaamo loo soo qaadanayo oo shan iyo toban dhinac wax laga tusayo oo kama lifan oo iska indhatiraya hore ayuu abaan ugu gabiyay miidama dhagamale hadii malak dhawaaqayo qof afarta bayna jahaba laga tusayo ujeedka uu maagan yahay iyo talaabada uu ku socdo ama ficilka uu sameynayo natiijadiisa iyo dhab dambeedkiisu sida ay noqonayaan oo haddana isku maqiiqayo oo iska indhatiraya oo kama lifan halka sidoo kale in nasiib wanaag tahay marka la soo qaadanayo tusaaleyaasha maamuska iyo karaamada iyo cisi gale in cid la soo qaadanayo ay adiga noqoto waati la yiri waarimay sida waraa ka hado kullaybana taariikhda dhinac wad ka gelaysa kula taariikhda ka gasho dhinaca hoggaamiye premierka khudbadeenayay oo talaabo halis qaaday dhowrkii kun qof ee hor taagna ee sacabka u tumayay ee hadalkiisa dhageysanayay ee xamaasadaysna inaad ku tirsanaatana ee hadii aadan xaq la safanayn ugu yaraan baadilka u sacabatumin haddii aadan wadada saxda qaadin marka taariikhda la sameynayo ugu yaraan wadada khaldan ee taariikh xumada iyo magac xumada reebaysa ha qaadin ha qaadin tallaabo aad hadhow ka qoomamayn doonto ha qaadin tallaabo aadan garanayn markaad dhaqaaqdo tallaabada ku xigta sida ay noqon doonto iyo meesha aad dhigi doonto ha ka mid noqon dhacdo taariikheed oo la sameynayo oo dad gaara u danaynaysa adigana lagugu garab qaadanayo oo aad ka tahay meesha sida dameerka intii heeriyada la saaro oo la rarto marka ujeedkii iyo dantii lagalaha laga gaadho inta rarkii iyo heeriyadaba lagala dego oo la seeteeyo ayda lagu sii daayo kabacdina habeen iyo maalin meelahan agagaarka guriga boodaalistay halkaa daaqa ha qaadin tallaabo aad ka qoomamayn doonto ubadkaaga markaad uga sheekaynaysana aad farta dhexda ka qaniini doonto waad odhan doonto maalinkii ay caynka iyo caynkaas ahayd wanjibaysna maalinkii waddanku ahaa daaqada ku dhacayay ama dhacdadaas ay dhacaysay ee dalkaygu waxa la kulmayay ama dadkayga joogtaasi soo gaadhaysay wanjibaysna ismaan ugeen meelan marayo hal xamaasadoo aad leedahay ama wax aad fadahan aad jeclaysanaysa ha ahaato ama ku xumayn aad cidaadis haysan ku xumaynaysa ha ahaatee yaanay ku gelinsiinin inaad xadhigga daldalaadda ee lagu laalaadiyey aad madaxa geliso si lagugu sarqiyo oo kor lagugu jiido kabacdi inaad saragto adigoo lagu hadhulka la waayey oo meel dhexe lalmanaya kadibna aad soo xasuusato oo adigan sillaankiiyo lugaha isla waaye meel sare lalmanaya markay waddankaaga ka jiraan mawduucyo iyo xaalado xamaasad gaara leh oo marba war iyo ku tiri ku teena ay soo baxayso oo dadku ay dhinac ula jaanqaadayaan haddii aad awoodayso isku xir tagtadii dhacdada dhacdada taagan iyo mustaqbalka wax laga saadaalin karo haddii aadan awoodin oo arrimahaasi ay kugu adag yihiin dadku ma wada samaysna inay wax saadaaliyaan ama ay dhacdooyinka isku xirxidhaan oo bir horaa dambi baadhiyaan la wada noqon lahaa oo adduunkaba cidna lama sireene ugu yaraan dhacdada ka gaabso ugu yaraan ka aamu marar badan waxqabadka ugu weyn ee aad naftaada iyo dalkaaga iyo dadkaagaba u qaban kartaa waa inaad aamusto oo keliya waa inaadan qayb ka noqon dadka jibbaysan ee lagu guurayo waa inaadan qayb ka noqon dadka danaha siyaasadeed lagu gaadhayo ee marka danta laga yeesho la kiciyo ee bacadka la tumo waa in ugu yaraan marka dhacdadaas natiijadeeda la gaadho intaad meel istaagto aad tiraahdo alxamdulilah ilaahay waa kugu mahad maalinkii arrinkaas naloo hadoodilay ee sidaa iyo sidaana lagu lahay aanu jibbaysnayn haddii aanay jibbadaydu i qaadin ha ku dhicin tallaabo aad hadhow ka qoomamayn doonto kabacdina aad ku qasbanaan doonto mustaqbalkaaga oo dhan inaad ilaaliso si aan lagu odhan berigiiba wadigii caynka ahaa qoraaga macmanson ayaa buugga ismaluura ku odhanaya beenta hal mar baynu sheegnaa kadibna si aynu beenta u ilaalino oo aanay u caddaanin inay been ahayd ayaynu marar badan ku celcelinnaa iyada daraaddeedna tobanaan beenood oo kalaanu u samaynaa sidaas ayaynu ugu dambaynta beentii xaqiiqo isugu beddeshaa si kastoo arrin aynu ku khaldannahay ayuu ahaydna ayuu noqotaa mid aynu difaacno maadaama haddii aynu difaaci weyno ay noqonayso inay noqonno beriga inaynu wadda khaldan qaadnay dadkana badagooda inay wax qiraan uu ku adag yahay tabtaa tab la mida ha qaadin tallaabooyin aad ka qoomamayn doonto tallaabo markaad iminka qaado sean hadhow lagu odhan go-aan melihid iyo waxba meesha kuma haysida marba jawigu halku u jeedun baad raacda aadan ku qasbanaanin inaad tobanaan iyo tobanaan beenood ama tobanaan qarisko xornimo oo kale iyada daraaddeed u samaynin si aad dadka ugu xaqiijiso inaad nin go-aan la tahay xataa haddii go-aankaagu uu khaldan yahay ka fikir dhacdooyinka noocan oo kale ahi markay waddankaaga ka taagan yihiin laba sano ka bacdi shan sano ka bacdi toban sano ka bacdi soddon sano ka bacdi maxaa dhici doona ubadkaagu halkay joogi doonaan haddii ay aabayaasheen ka fikiri lahaayeen mustaqbalkeenna maalinkii waddanku uu qalalaasaha geliyey ee jabhadu ay ku kaceen dowladdii si aad barraay talinaysay maanta inaynan halkan joognayn maanta inaynu ahaan lahayn dowlad caadiya oo jirta
oo iyadu inay dad kale dalkooda ku damaaciday mooyaane iyadaan la soo damaaciyin maanta inaan ahaan lahayn dawladda adduunka wax laga xisaabtamo laakiin maadaama aanay abiyaashayn ka fikirin 2024 halkii aan mari doono way naga maanta dhacdooyinkiisa soo tiriyay maalinlaha ahaa ee 24 saac oo kasta ama usbuuc kasta inuu dhacdo gaar la nooleyn ku soo gaarnay bartaynu maanta joogno ka dhalinyaro ahaan ha qaadin wadadii abiyaashayn ee aanay ka fikirin inaga mustaqbalkeenna ee kaliya 24 saac ay joogeen siday waxuna muuqdeen oo kaliya ay sameeyeen ka badan natiijada ay noqotayna maanta halka ka marayno markii imi dadkeena waayelka ah ay ino sheekeynayaan inay inooga waramaan in 1906kii ay dadku caadi fadhiisnaayeen ay dadku xamaasadaysnaayeen dadku aanay ka fikirin in mustaqbalku sidoo noqon doono dadka jibo walaalnimo iyo Soomaalinimo ay sidatay ka badan madaxdi lagu qasbay inay la midoobaan Soomaaliya haddana inta uu dagaal dhacay oo jibo jibadii la mid ay dadka qaaday lagu riiqmay oo isna lagu baabay kadibna 1919kii ay dadka jibo iyo caad fadhi xamaasadii sidatay xamaasada dadkuna ay go'aamisay in laga go'o Soomaaliya labada jeerba waxay ahayd caad fadhi xamaasad bulshada dhex qaaday oo siyaasiyiintii xilliga joogay raayul caamka ay sameeyeen oo dibada ka riixayay oo labadaba aynu maanta ka qoomamayneyno sidaynu doonaba aynu uga kala qoomamayno ama qoomamadooda aynu ku kala duwanaano ee maantana tii oo kale ayaa taagan waxa taagan dhacdadii aad ilmahaaga ugu sheekeyn lahayd aabe sodomeeyey sanad ka bacdi mar saddexaadkiina jibo iyo xamaasad baan qaaday oo anagu sawsawada taagan ayaa badda Itoobiya la siiyey waxaana aanu islahay wax ka wanaagsan gaadha oo horumar gaadha oo mustaqbal gaadha oo adduunka la tartama oo aqoonsi hela laakiin maanaan moodin Itoobiya inay waxaanu xumaataan noo qarinayso sidan oo dhanna inoogu soo fidayso mar walba ha ku fikirin in haddii sida ay noqon weydo aad dagaalamayso mar walba ha ku fikirin sidaad wax u waddo ama aad cid kula heshiisay haddii noqon weydo inaad dagaalamaysad qoriga qaadanayso bulshadeena Soomaaliyeed markaad mawduucyada iyo arrimaha noocan la soo hadal qaato qofku waxa qura ee uu kugula soo boodayo ama halka koobada niyadeena ku soo dhaca waxa weeyaan anagu geesiyaan waxaanu dagaalamaynaa war ma khasab baa dhacda kasta in loo dagaalamaa marka warrinku siyaasad taagan yahay haddii aad siyaasadda waxba kaga qaban weydo oo aad fahmi weydo shaxda meesha laga xidhxidhayo iyo sida gacanta shanaad la isaga jooganayo hadhow inaad tahdo waan dagaalamayaa wax xalaaliya waxay tiraysaa ma jirto adiga ayuunbaa ku dhib qaba dalkaaguna adduunka uu kaga hadhaya adiguna waad ku riiqmaysaa ma garanayo caqliyaddan Soomaalida waxa ku seefgareeyey haddii Itoobiya halkaa kasoo talaabsato waan la dagaalamaynaa haddii Itoobiya ay ujeedkeeda wax ka bedesho waan la dagaalamaynaa haddii Itoobiya taa ka kala dhulkeena ay soo egto waan la dagaalamaynaa ma khasab aynaanu la dagaalanaa miyaanay ka habboonayn waxaasaba inta aanay dhicin Itoobiya halkeeda inay naga joogto miyaadan ka fikiri karin waana sida ay noqonaysaba ee in sidii jaamac shabeel uu u lahaa markan dowladda Soomaaliya la dagaalamaynay waxaanu islaheyn wax ka wanaagsan gaadha in Britola adiguna aad ubadkaaga ugu sheekeyso markii aanu nimankiina haysteen oo tirinayay kula garab taagnayn inay badda iyo dalkaba bixiyaan waxaanu islaheyn wax ka wanaagsan gaadha laakiin maanta oo ka xabashu dusha naga haysto ka fikirtaas inay dhici karto sidoo kale ha sugin in cadaawahaaga iyo siyaasiga la safani ay hadal toosa ku yidhaahdaan wax kastaba waa lagugu soo marmarsoonayaa heshiis baan ogolahay ha lagugu soo marmarsoodo dhulka waan ukraine ha lagugu soo marmarsoodo waxii la doonaba ha lagugu soo marmarsoodo ee weligeed inta Itoobiya halkaas soo taagto ku oran mayso baddaadan qaadanaya iyo dhulkaagan qaadanaya haddii taa ka sugayso aad tahay qofka noocaas oo qura wuxuu fahmaa iska sug intaad sarkayso adiga oo addoon ah oo Itoobiya uu madaxa kaaga taagan yahay oo jeedal u dhabarka kaaga garaacayo mar kasta oo saxaafadda la soo hortaago lagula hadlayo aan gala lagaaga soo laabtay la waayay maayo hataa waxaanu maanta maraynaa heer islaamnimadii laynoogu soo dhuunto oo dadka doonaya inay ugu qanciyaan inay Itoobiya soo dhaweysana ay yar ku odhanayaan Itoobiya badigeedu waa muslimiin 70% waa muslimiin oramo badigeedu waa islaam waa walaalaheen diintu ino midaysay aanan garanayn laakiin anigu islaamnimada soomaali oo dhan diidan ee ka carartay ee leh maya ee oramada inoo geysay islaamnimada ilaahay meesha uu ku soo dejiyey dhalinyarnimadu yaan idin qaadin oo jibooyin aydinaan garanayn halka ay ku dambeynayaan hadhex qaadina kuna waaya arkay in 1906kii iyo 1919kii labada dhacdaba maanta marka laga sheekeynayo xamaasad iyo caadifad bulshada dhex gashay sida tan oo kale ay ku dhaceen ilaa haddana aynu ka qoomamaynayno labada dhacdaba wasalaamu calaykum.